halkan oo ah dooxada xumeere ee duleedka bari ee magaalada badhan ayaa maamulka degmada badhan waxa uu hadhay mashareefeed ugu sameeyey qaar ka mid a ardayda jaamacadda ummadda soomaaliyeed farciida puntland ee degmada badhan, kuwaasi oo ah ardayda jaamacadda uga yimi gobollada dalka iyo deegaanada ka baxsan magaalada badhan. munaasabadda maamulka degmada badhan uu ku sagootinayay ardaydan oo dhammaystatay sanad waxbarasheedkii koowaad ee jaamacadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda puntland, maamulka gobolka sanaag, taliyaha qaybta booliska ee gobolka sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada badhan, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda ummadda soomaaliyeed farciida puntland ee degmada badhan. ugu horreyntiina duqa degmada badhan axmed maxamed timir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maamulka degmada badhan uu mas-uuliyad gaar ah iska saarayo ardayda soomaaliyeed ee u yimi jaamacadda. maamulka iyo macalimiinta jaamacadda ummadda soomaaliyeed ayaa dhankooda maamulka degmada badhan uga mahad celiyey qada sharaftan ay ku maamuuseen ardayda. munaasabadda lagu sagootinayay ayaa dhankooda maamulka iyo bulshada gobolka sanaagba uga mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen. aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay qada sharaftan maantaan ku samaynay dooxada xubeera. waa ugu mahad celinaynaa ka soo qaybgalkooda. sidaa la sheegay, waxay daaranayd kulankan maanta qadada ahi sakootin ardaydii dhammaysatay sanad waxbarashadooda ee jaamacadda ummadda soomaaliyeed ee farceeda puntland ee degmada baran, ardaydaasoo ka kala timi gobollada iyo degmooyinka Soomaaliya, sakootin iyo ismacasalaameyn iyo iswaraysi u daaranayd qadadanu iyo kulankanu. waxaan rajaynaynaa insha allah haddii ilaahay yiraahdo, maadaama ay gobollada u kala safri doonaan ay ka kala yimaadeen iyo degmooyinka, inaan insha allah sidaa maanta aan farxadda ugu wada qadaynayno insha allah inaan baan ilaahay ka rajaynaynaa si la mid a farxad aan isugu soo noqon doonno. anoo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda ummadda soomaaliyeed farceeda baran, waxaan u mahad celinayaa duqa degmada baran oo nagu casumay xafladda tan lagu sagootinayo ardaydii ka timi gobollada iyo degmooyinka kale ee soomaaliyeed ee jaamacadda ugu dhammaaday sanad waxbarasheedkii. maanta waxa weeye maalin farxadeed, waxaan weeye ardaydan waxaan u rajaynaynaa isu soo noqod wanaagsan iyo in ilaahay ku guuleysiiyo natiijada imtixaanka. jaamacadda ummadda soomaaliyeed waxay magaalada baran kusoo dhoweynaysaa dhammaan qaybaha kala gedisan ee soomaalida gobollada degan tahay, min waqooyi ilaa iyo koonfur. waxa weeye sidaan ognahay gobolka sanaag ama magaalada baran waxay ku taallaa deegaan isku xidha dhul ballaadhan oo soomaaliyeed, jaamacadduna dadkaas oo dhan bay u furan tahay. mar labaad ama saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa maamulka degmada, gobolka iyo xildhibaanadii nagala soo qayb galay xafladda tan. aad baan uga mahadcelinaynaa duqa degmada iyo dhammaan maamulka degmada. runtii waxay ahayd munaasabad mataqaanaa aada u qiimo badan. ardadii intii ay joogeen gobolkan degmadan si wacanna mataqaanaa lagu soo dhoweeyey, wax nagu baranayey amnigoodii iyo mataqaanaa baahiyahoodii mataqaanaa dee laga warhayey, maanta loo sameeyey mataqaanaa sagootiin, iyagoo wixii ay barteen kula laabanaya gobolladoodii degaamadoodii. aada baan ugu faraxsannahay runtii. waxaan uga mahad celinaynaa degmada iyo maamulkaba. anigoo ku hadlaya magaca naadiga ardayda ama ardayda jaamacadda ummadda soomaaliyeed farceeda puntland baran, waxaan markasta mar labaad idinku mahad celinayaa kulankan qiimaha iyo qaayaha mudan oo dhiirigelinta iyo baraarujinta u ah ardayda ka kala timi gobollada kala duwan ee dalka. run ahaantiina la odhan karo waa arrin aad iyo aad u ammaanan, layna kagana dayan doono insha allah. aad baan arrintaa markasta uga mahad celinayaa in la xusana way mudan tahay. anigoo ah gudoomiyaha ku-xigeenka naadiga jaamacadda ummadda soomaaliyeed farceeda magaalada badhan, waxaan halka ku sagootiyeynaa ardaydaydii sanad dugsiyeedka aan wada qaadanay ee nooga timi oo nooga soo socdaashay gobollada Nugaal, Bari, Sanaag iyo Togdheer. Sanaag dhulkeeda kala duwan. waxaan leenahay walaalahay safar khayr leh. markii hore qalbi wanaagsan baan idinku soo dhoweynaa, haddana qalbi wanaagsan baan idinku sagootinaynaa. waxaan idin leenahay safar khayr leh, dhulku taaktaako, ilaahay wax dhiba idinma tuso insha allah. waxaan rajaynayaa sida wanaagsan aa maanta idiin sagootinay soo socodkana insha allah inaan idiin soo dhoweyno. magacaygu waa axmed cabdixuseen, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda ummadda soomaaliyeed farceeda puntland ee degmada baran, ka imi degmada xingarool guud axmed shariic marise. waxaan ka imi gobolka bari, gaar ahaan magaalada qow. magacaygu axmed jamaal axmed, waxaa ka soo baxay iskuulka yaala degmada Ceelbu. magacaygu waa Raage Maxamed Faarax. waxaan ahay arday
dugsigiisa sare iyo dugsigiisa dhexe ku qaatay Imaam Nawawi Garowe reer Garowe ah. Jaamacadda waqti badan baan gashay, waxaan u aaday Muqdisho. Muqdishaan markii hore ka ablay gareeyay, ka bacdi markaan halkaas ka bilaabay wax lagu yiri, waxa laga bilaabay jaamacaddii oo laga furay waxa laga furay Puntland. Sababta awgeed baan u soo laabtay hotelkan aaymi, aad baa laygu soo dhaweeyay baran, waxa weeye dad wanaagsan oo waxa weeye sharaf laan ugu yimi. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan jeclahay ardada naga maqan oo gobollada jooga in ay ku soo dhiiradaan. Jaamacaddu waa jaamacadda ummadda, waa jaamacad laag la'aan ah, waa jaamacad arday walba lagu soo dhaweynayo wax baranaya. Magacaygu Axmed Maxamed Maxamuud, waxaan uga soo kicitimay si aan uga mid noqdo ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliya Farac Puntland, magaalada Cooyri Gaabo. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Diiriye, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda ummadda Soomaaliya faraceeda Puntland ee baran. Waxaan ka imaaday gobolka Nugaal, degmada Garoowe. Runtii markii horeba aniga waa igu qorshaysneedba inaan biologiga dhigto, laakiinse Muqdisho ayaa halkaasaan rabay inaan aado. Sida saaxiibkay oo kale, anugu halkan anugu markii hore maba aadin, oo markii dambe baan u ka imaaday. Ma fahanteen oo toos baa u imaaday baran. Marka sidii lagu ogaa weeyaan, oo dee waa la soo dhaweeyo alooda berka bilina, dad sharaf la anugu ugu imaaday. Dadka kaleoo gobollada kale ka yimaaday, waawa waxaan leenayaaba inayba ku jiraanba Kismaayo kuwa ka yimaaday, inay ku soo dhiiradaan dad sharaf la meesha jooga. Ilaahay idankii wax qurux badan bay la kulmi doonaan. Waxaan ka baxay dugsiga Sifaaya Cooyri Gaabo. Runtii baran dan aad baa laygu soo dhaweeyey. Runtii waa magaalo aan odhan karo way soo dhaweyn kartaa. Waa magaalo u qalanta runtii in ay nasiibna u yeelatay inay yeelato jaamacadda ummadda Soomaaliya Farac Puntland in laga dhigo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Ibraahim. Waxaan dugsiga sare kaga baxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, caasimadda gobolka Bari. Iskoolka Imaam Nawawi Boosaaso ayaan ka baxay. Sanadkii hore waxaan jaamacadda u aaday Itoobiya. Waqtiyada qalalaas ka dhaceen anigoo dalka jooga ayaa waxaan ogaaday in jaamacadda ummadda Soomaaliyeed laga furay magaalada Baran. Sidaa darteed ayaan waxaan u soo kicitamay si aan uga mid noqdo ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed wax ka dhiganaysa. Nasiib wanaag, waan ku guuleystay imtixaanka aan u galay inaan ka mid noqdo ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee la qaatay sanadkii 2020-ka, lagana qaatay magaalada Baran. Oo anagu kama aanu gelin imtixaanka farac Muqdisho, laakiin farac Puntland Baran ayaanu ka galnay. Magacaygu Maxamed Cabdiqaadir Axmed, waxaan ka mid ahay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed kulliyadda cilmiga. Waxaan ka yimid magaalada Midigale ee gobolka Sanaag. Magacayga waa Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda ummadda Soomaaliyeed faraceeda Baran Puntland. Waxaan iskoolka ka dhameeyey dugsiga sare ee Buraan Secondary School. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Geele Saciid, waxaan ka soo baxay iskoolka Xaasiraada degmada Carmo gobolka Bari. Waxaan bilaabay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed faraceeda Baran ee Puntland kulliyadda caafimaadka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada reer Bulameed sidii milgaha iyo maamuuska lahaa oo ay noo soo dhaweeyeen. Magacaygu waa Cabdirashiid Cawad Axmed, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee Baran. Waxaan ka soo socdaaday magaalada Boosaaso, waxaan ka baxay dugsiga sare waxaan kaga baxay magaalada Boosaaso, gaar ahaan iskuulka Najax. Waxaan magaalada Baran kala kulanay xaqiiqdii soo dhaweyn aanan halkan hadal ku soo koobi karin. Waxaanu kala kulanay dad bashaashiina furfuran, maamul iyo macalimiin, xaqiiqdii aanan abaalkooda gudi karin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Saare Ciise Maxamed, waxaan ka imid magaalada Cooyri Gaabo. Waxaan dugsigaygii hoose sare kusoo qaatay magaalada Cooyri Gaabo. Magacaygu waa Ikraan Cawil Cabdiraxmaan, waxaan ka imid magaalada Boosaaso. Waxaan ka soo baxay dugsiga sare ee Haaji Yaasin Secondary School. Magacaygu waa Shamse Cabdullaahi Axmed, waxaan ka imid magaalada Boosaaso. Waxaan secondary kaga baxay iskuulka Iftiin Secondary School. Waxaan haddana dhigtaa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad baa ugu faraxsanaa inaan ka mid ahay ardayda jaamacadda dhigata. Ardaydana waxaan idin leeyahay idinkana si gaara, waxaa dowladda iyo maamulka jaamacadduba dee idintaba taabanayaan maanta si aad risaalo u qaadaan sida jaamacaddu ah jawigeedu yahay iyo waxbarashadeeda oo weliba bilow ah heer dowli ah. Waad ogtihiin markay shahaadada qaataan meeshaa doontaan baa ka gelisaan jaamacadda.
iyadoon doondoon lahayn. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa nasiib qofka Ilaahay siiya maanta inuu shahaado ka qaato, waayo waa jaamacaddii qaranka dhammi uu lahaa. Qarankeenna dhan aynu ku faanayno waa jaamacaddii ummaddeennu ay lahayd. Waa jaamacadda keliya xukuumiga ee dawliga ee dowladdeennu ay maalgeliso. Sababtay u maalgelisaana waxa weeyaan inaan la eegin dhaqaalaha ee la eego quality-ga. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa la dhexgeliyaa oo keliya waa quality-ga ardayga. Ardayga quality-giisu dhiman yahay lama aqbalo. Markiisa horena inuu jaamacadda soo galo lama aqbalo, marka dambena inuu sii joogo lama aqbalo haddaanu quality-gii dowladdu ka rabtay aanu buuxinayn. Marka insha allahu tacaala aad baan idinku hambalyeynaynaa fariinta qaada dadkii iyo gobolladii ardaydii soo baxday Gaarsiiya inay leeyihiin jaamacad qaran oo iyagu ay leeyihiin oo bilaasha oo dowladdoodu ay bixiso quality-goodu inuu wanaagsanaado loogu talagalay. Ardada baa wax ka sagoteynaa, baana u ducaynaynaa in Ilaahay goobahoodii nabadgeeyo. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Saciid Axmed Jamac Badmaax iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in maamulka gobolka uu soo dhaweynayo ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda uga imanaya gobollada kale ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa haddii aan la idmo sanadkan sanadkiisa wixii qadarta Ilaahay ku gaara inaynu inagu inta ka badan halkaan isku sagoontina wixii gaara oo Rabbi u qadaro. Gudoomiyaha degmada oo harimo sharafeedkan inoogu sameeyey dooxadii Xubeera, waxaan soo dhaweynay ardadan sharafta leh mar hore iyo weliba macallimiintaba waxaad tihiin arday Soomaaliyeed gobolka Sanaag iyo jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland badhanna waa goob Soomaaliyeed oo la wada leeyahay. Cid kasta oo Soomaali ah oo waxbarasho u timaadana sida aanu tani maanta idiin soo dhaweynay ama aanu idiin sabootiyeyno ayaanu insha allah idinla soo dhaweyn doonaa maalinta ay baxayaanna u sabootiyi doonaa. Inta ay joogaanna aanu si gaara isha ugu hayn doonaa haddii ay baaraalka noqo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwa waxbarashada aad ku jirtaan oo maanta ee aan filayno inaad noqon doontaan jiil hanta dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba oo waqti dhow ka dhigi doona deegaankan aan joogno iyo kuwa la mid ah gaarsiin doona aqoonta aad barateen horumar iyo wanaagna u raadin doona waqtigoodana lagu farxad gelin doona ummadda Soomaaliyeed. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, farxad baan dareemayaa. Ugu dambeyntiina xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Kuluc iyo xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dahar oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland oo munaasabadda soo xiray ayaa maamulka degmada Badhan uga mahadceliyey munaasabaddan harimo sharafeed ee lagu sagootinayo ardayda. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ku bogaadiyey dadaalada ay ku bixinayaan sidii ardayda ka imanaysa goobaha ka baxsan degmada Badhan ay xil gaar ah isaga saari lahaayeen. Maadaama sanad dugsiyeedkii u xirmay ardaydaas loo sameeyey sagootin iyaga oo maaragtay la dhiirigelinayo iyaga iyo ardayda ummadda Soomaaliyeedba, runtii waa magaalo ardayda u fiican xagga environment-iga oo magaalo qabow, isla mar ahaantaana waa magaalo ay ku nool yihiin dad iska xadaariyeen ah oo maaragtay soo dhaweeya cid kasta oo maaragtay timaada magaalada. Waxaan rajaynayaa inay ku soo dhiiran doonaan ardayda ka qalanjibiyey sanadka foonfoorada oo maaragtay iyaguna ay qayb ka noqon doonaan. Runtii waa ugu hambalyeynayaa dowladda Puntland inay ka hirgelisay maaragtay adeeg dhow oo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan. Waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka jaamacadda oo runtii dadaal badan sameynaya, iyagoo waxbarasho kala duwan ardayda siinaya adeeg fiican. Runtii waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku soo dhawaada magaalada Badhan. Tacliinta sare oo Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, laakiin ardayda halka fadhida iyo kuwo badan oo hadda aan nala joogin waxay nasiib u heleen inay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan u taagnayd magaceedu u taagnaa inay ka qayb noqdaan. Waa runtii waa nasiib oo weliba meel u dhow dhul degaankoodii ay ka helaan lacag bilaasha lagu dhigto. Quality-geeda anigu waan ogaa oo sanadka imtixaanadii la qaaday ama macallimiinta ha noqoto ama ardayda ha noqotee, waxaa jirta arday secondary ka soo baxday oo ku dhacday jaamacadda imtixaankeedii oo ka haray jaamacadda. Waxay ka turjumaysaa in quality-ga la ilaaliyo iyo tayada waxbarashada ee jaamacadda ay noqon doonaan ardaydii ugu horreysay oo shahaado jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ka qaadata gobollada Puntland insha allah. Taasaan rajaynaynaa.
waxaan kaloo idinka raalli gelinaynaa haddaad wax dhibaato ah ama wax aydin raalli gelin aad kala kulanteen, raalligelin baa laga bixinayaa, adkaysan baa laydinka baahan yahay. Cilmiga waa loo safraa, waa loo gaajoodaa, waa loo dubjiraa. Guryihiinni baad uga timaadeen, dad aan weligood baran anagba halka jaamacadda u yimi, markaasuu cilmigu macno leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, cilmiga qofka saa u raadsada, qofkaasaa ka mira dhaliya. Laakiin qofka gurigoodii isagoo jiifa ama maxaan ku yidhaahdaayey aan dhaqaale fara badan ka gelin ama aan safar badan u gelin, waxbaa ka dhiman. Wax laydinka rabaa wixii aad la kulanteen, wixii aad la kulanteen aqoontii, habkii, nidaamkii, sistemkii aad kala kulanteen jaamacadda, waxa weeye ama idinkaa ugu filan, maaragtay sahan idinkaa ugu filan dadka. Marka wixii aad wanaaga aad kala kulanteen, farca jaamacadda umadda Soomaaliyeed ee Puntland oo sanadka hor baran laga daafuray ayaa waxaa muddadaas wixii ka dameeyey magaalada Baran ay marti gelisay arday Soomaaliyeed kuwaasi oo ka kala yimid gobollada Soomaaliyeed guud ahaan. Cumar Dacdo, warbaahinta dowladda Puntland, Baran.